maamulka degmada Bardhaale ee gobolka Bay ayaa saaka waxa uu ku guray dowladka degmada Bardhaale qad si sharci darro lagu soo galiyay degmada Bardhaale ee gobolka Bay. Qadkan ayaa si sharci darro lagu soo galiyay degmada Bardhaale ee gobolka Bay iyadoo horeyd maamul goboleedka Koonfur Galbeed uga hadlay in wax qaad aysan la soo gelin karin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ayaa saaka qadkan la qabtay talaabooyinka laga qaaday waxa uu horey u eelaamiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya in talaabo sharciga waafaqsan laga qaado walba soo geliso deegaanada Koonfur Galbeed qaad. Goobta qaadka lagu gubayay ayaa ugu horeyntii waxa ka hadlay taliyaha saldhigga degmada Bardhaale Cusmaan Cali Maxamed, waxaana uu sheegay in muhiim tahay in laga feejignaado isla markaana laga digtoonaado in dib dambe aysan loo soo gelin qaadka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. waxaa gabagabadii goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Bardhaale Maxamed Isaagar Cabse, waxaana uu aad ugu dheeraaday isla markaana bulshada uu ku buraarujiyay in sharciga dawladda loo hoggaansamo isla markaana loo dhiga nuglaado amarka ka soo baxay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. geedka wali inta ciidamada abniga aan ka wadeenay jaad oo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Galbeed mamnuucday jaadkaas oo dalalka isku kooyo arga sida Kenya haato la gashaya cudurkii dilaaga ee corona. maadaama dowladda federaalka itan Koonfur Galbeed oo ka tirsanabay go'aanka ku saartay degmooyinkan amar la siiyay wali guuleysan inuu geedka jaad gudaha gobolka la gobado, waan aragaa itan kaliya gudahay nan kasta oo degmadan joogo ku ganacsaday jaadna kulli farintis qaba. nimanta mootoleyta hoose shalay ba taliya aan ku hadalay oo jaadkun wax ku qaadeen meel dheer, waana sheenay Bardhaale in iyona degmiintii u qabaan. marka wali fadaane ku taxadiray maadaama cudur dilaa ee corona la rabo galka xagali ilaa ay kiisatu kali Soomaali dowladdu weynay oo ilaahay weynay dee dalna saasada dhamaayahay una usulciif iskaa kulli man dul qaadi karna ilaahay kumaan galni. degmada Bardhaale khaasatan waxay gelin badan ku dareerta horumaadaho haal fadi diinga dalku laga degaray diinga farni oo jaad gadow iyo jaad sheenuna ku leeyahay degniintii oo qaban dhammaagna ciidamada abniga degmada kusugna wale faraana iyo meel kasta iyo jaad misilan hageli misilan shaani misilan hawada ba aragan iyo haqo badan lankii geeka ku bacda laka araga war u nawnootiu sharciga la waafajiye walaan wal mamnuuci wa dowladu walaa mamnuuci sida lankii degdeg si dowladan fadaan marka una digniintaas iyo jaadkun uu ku lahaa gobadii oo una gubaani. dhanka kale maamulka degmada taliyaha saldhigga taliya ku-xigeenka ayaa waxa ay hendheendheen ku soo mareen isla markaana soo kormeereen waddada dheere isku xidha dowladda Soomaaliya iyo dalka Kenya isla markaana ka baxda degmada Bardhaale goobo xilli roobaadka markii la gaaro biyaha ay fadhiisan jireen isla markaana gawaalada xamuulka qaada dhibaatooyin bahasan ay ku mari jireen, waxaana ay sheegeen in waddadaasi dayactir lagu bilaabi doono si looga hortago gawaarida xamuulka qaada in halkaasi aysan shil ku galin isla markaana qof bini aadana naftiisu uusan waxba ka soo gaarin. حسن علي داود حسن شلري تي في قاعلميقا استار تي في دقمد بردالي قبل كبار.